السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتان طاوني ساي ومركله إيو برنامج كيني نغيسيغا وررقا تطبات كنا وحانو كوي قدونا يي برنامج كينا حيركا عيد الله كل ميسا صوماليا إيو ودا حاشود كلا يرانيسا وايو إيو أرينتا كساب سان سامي قيبسيغا قولها وكيلدا arimahaasi waxaan kala sheekaystay oo ila gurfeynaya nin aqoonyahana oo cilmi baara ah quraana ah waa xasan cabdi madar xasan kusoo dhawow barnaamijka maxsan maxamed ku dhowe sida aynu la wada soconno toddobaadkan horaantiisii waxa ay xukuumadda Soomaaliland oo ah golihii fulinta uu u gudbiyey golaha wakiilada in cid kaliya ee la kulmi karta ama la wada la xajoon karta madaxda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliyaba ay noqonayso xukuumadda oo kaliya sanadkii 2003 ayay ahayd markii xukuumadii Taahir Riyale Kahin ay qodob xeer ka dhigtay hoosta ka xariiqaya inaan wax wada xajooda lala yeelan karin xukuumadii Soomaaliya ee markaa hase yeeshee 2012-kii ayaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay furtay qodobkaasi waxaanay markaa golaha wakiilada u gudbisay oo goluhuna u sharciyeeyay inay la wada xaajooto oo ay la kulmi karto xukuumadda Soomaaliya maxaa haatan dib u soo kiciyay larkaa ku saabsan xeerkaasi cidda la hadlaysa Soomaaliya bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka horeba tin dib ugu noqono waa dab way jirtay in xeerka 2003 uu sida dhigayay in aan wax wada hadla xukuumadda Soomaaliland la yeelan karin Soomaaliya laakiin mar dambe 2010-kii wixii ka dambeeyay markii isbedelkii xukuumadda uu yimid ayaa waxa la isla eegay balin itijaahii hore siyaasadeed Soomaaliland wax laga bedelo oo halkii ay ahaan jirtay in aan wax shira iyo wada hadla Soomaaliya la yeelan loo leexdo in wadahadal lala furo oo bal la eego wadada kale inay tii hore dhaanto sidii bay noqotay 2012-kii baa wadada la qaatay muddadii ka dambeysay wax badan oo kale ayaa dhashay isbedelo badan baa dhacay isbedelkii wax badan buu nugleeyey wax badan baa sii la rabay uu socon waayey tii markaa waxay keentay in wadadii ay ka leexatay halkii lala rabay markii ay ka leexatayna ayimika haddana fursad kale timid oo ah bal intii la isku weydiiyo isweydiintaas markaa waxay ka dhalatay okay bilowgii hore wadahadalku xagee buu ka yimid Soomaaliland baa rabtay wadahadalka dabcan markii hore si fiican buu ku bilaabmay xukuumaddii hore ee Soomaaliya ka jirtay iyo tii Soomaaliland si fiican bay iskula fahmeen waa tii dhowr meelood lagu kulmay qodobo badan oo wax ku oolana la isla meel dhigay waxaanay ahay wadahadal labadooda ka dhexeeyo dee dunidu waxay u sameynaysaa madasha ay ku kulmi lahaayeen halka markii xaaladu marayso markii dambe Soomaaliyana waxba iska bedelay maamulkeedii xukuumadeedii kadibna wada hadalku uu noqonayay sidii loo baahnaa badanaana isbedelku waxaad moodi inuu dhinacii Soomaaliya ka dhashayo aanay danayn badan u yeelan arrimihii laga wada hadlayay arrimaha markii danayn badan u yeelan waayeen qodobada qaarna ay u arkeen fursad qodobo badan waxa jiray la soo jeediyay oo misalan in labada dhinac isku socdaan siyaasiyiintu isku socdaan dadka bulshadu isku socoto taas oo aan lagu heshiin laakiin aad moodo inay Soomaaliya fursad taa ka faa'iideysatay oo dabcan in kasoo heerkii sare ee siyaasi la isku socon haddana heerarkii kale bulshada ee qaybii kale duwanaa ay isku soo dhawaanshay iyo isku socod oo bilaabmay taas oo markaa positionkii ama kaalintii Soomaaliland aad moodo inay hoos u dhigtay waa tahay waxaad carabka ku dhufatay in dhinaca Soomaaliya ay ka jirtay danayn la'aan ku saabsan wadahadaladu waayo taas waxay muuqataa markii hore dowlad kumeelgaadhaba Soomaaliya ka jirtay xukuumadaha Soomaaliya intay isa soo bedelayeenna dee salada kumay taagnayn aqoonsi dunida kama haysan xaaladooduba waxay iska xaawlad haddii la eego dhinaca nabadgelyada xagga dowladnimada aad u liidata intii dambe aqoonsi bay ka heleen dabcan dunidii reer galbeedka Mareykan iyo Yurub gaar ahaan xulafo kale oo Turkiya iyo kamid yihiin bay sameysteen sharciyad bay heleen waxay markaa istuuseen baa muuqata in aanay waxba dan badaniba ugu jirin inay wada hadal arrinta la galaan
iyadoo kulba ku xidhnayd ciddii meesha madaxda ka ahayd xilligii Shariif oo kaleeto xaaladdu tartar bay lahayd laakiin intii ka dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka ahaana waxoogaa way iska fiicnayd laakiin waa markii dee wadahadaladu ay burbureen tani la-aantaas waxay tusaysay markaa ay isku arkeen inay iyagu soo dhismayaan institutionski ama hay-adihii dawliga ahaa ay u soo dhismayaan hay-adaha dawliga ah oo Soomaaliland iyaga dee xilli hore ka ahana qaaday oo dhismay oo meel fiican gaadhay ayse tahay in la sii adkeeyo runtii marka iskanaalkaas soo dhismayaan waxa aragtidaha jira markaad eegto ay sheegayaan in ay tuseen in Soomaaliland ay waqti un kaga lumiyaan aanay danayn arrimihii lagu heshiiyey hawada oo kale ka mid ahayd ay ka baxaan oo si kale u dhigaan arrimo badan oo kale oo dee tafaahum ka jiray markii dunida caalamku bulshada caalamku soo faragelisay soo dhex gashay dabcan ay tafaahum laga gaaray sidii special arrangement wixii la odhan jiray ama qoondaynta gaarka oo kaleeto waa la isloo ogolaa wax badan baa la isloo ogolaa tii baad moodaa barba tallaabo tallaabo inay kusoo shaqeeyaan oo ay wax diidayaan laba aan isqabanayna way tahoo dee sheegasho ay leeyihiin Soomaaliland Soomaaliya way ka mid tahay sheeganayaan iyo in xataa arrimihii samafalka iyo aadamiga ahaa laftirkooga ay ku sii shaqeeyaan yacni waa isbidid markaa awood sharci inkastoo awood siyaasadda ama dowladeedu weli dhidibaada ku taagan aanay jirin dhinacii Soomaaliland laftirkeegu xilli kala guuraho doorashooyin iyo arrimo badan oo gudaha ayay aada ugu mashquushay oo markaa arrimihii gobolka ama kuwii heer qaran ahaaye sirriya ama kuwii caalamka iyo xiriiradii ay la lahayd ayda laftirkoogu moodaa in aada looga gaabiyey labadaas ay isku soo beegmay markaa labadii markaa waxay keeneen in xaalad ay soo baxdo labadii dhinacna aanay aada isku fahamsaneyn qolo walibana xaalad u gaar ah ay gasho waa tahay ma la odhan karaa dhinaca Soomaaliya markaynu eegno waxa ay quudaraynayaan in ay helaan awood ay markaa ku muquunin karaan Soomaaliland dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba oo xitaa mararka qaarkood u tallowsan inay soo jiidan karaan dadka Soomaaliland nimada aaminsan inay ka saaraan way jirtaa taasi oo weliba gaar ahaan waxay bilaabatay intii Soomaaliland ay ku mashquulsanayd arrimihii dhexdeeda ahayd ee doorashooyinka iyo ololayaashii la xiriiray iyo howlahaas ayay runtii howlahaasi bilaabmeen waxay ku bilaabmeen isku socod caadiya oo runtii maadaama dee heerkii siyaasiga ama heerkii kale aanay mushkilad ka taagnayn oo diidma ka jirin dhinaca Soomaaliland in la isku socdo inay ka faa'iidaystaan in lasoo raaco shirar badan oo labada dhinac wadaagayaan oo ah awal waxay isku socon jiruun dadka samafalka oo kale ka shaqeeya hay-adaha caalamiga ka shaqeeya marka dambe shirar ganacsi kuwo maalgashi oo dee dunidii kale ay wado oo hargeysa oo kale lagu qabanayo lakiin dhinac walba laga imanayo waxaa laga yaabaa in halka hay-ad ganacsi oo private masalan oo gaar ah oo Soomaaliya ay ka qayb geliso in shan ama lix maamul goboleed gruub ka socda ay yimaadaan halka waxay u arkeen fursad noocaas oo arrimo kale oo shirarka la xidhiidha ganacsi maalgashi bandhigyadan la qabtay ama dhaqanka ama wixii la yidhaahay noqdaan fursado shirar ujeedo kale leh oo caadiya leh ujeedo caadiya leh oo wanaagsan laakiin fursadii fududeeyay dadkiin isku socdaan waxa kale oo aad moodaa inay faragelin kusoo sameeyeen in dhalinyarta aqoonyahanka ahaa ee Soomaaliland ee qaarkood dowladdu wax soo bartay ee deeq waxbarasho wax ku soo bartay ee hay'ad nidaamka dawliga inay galaan Soomaaliland ee hay'adaha dawliga wax ka dhisaan markii fursadihii waayeen laga faa'iideysan waayay tii oo la diray marka hore haddana halka baaq uga yimid inay shaqooyin ka heli karaan soo dhaweyn ka heli karaan iyagoo dee aqoontoodi adeegsanaya qolada Soomaaliyeena markaa way door bidayeen oo aqoon bay raadinayaan marka aqoon aan inta badan xaggaa oolin oo waxay raadinayaan dee aqoon waaya aragnimo wadata aqoon ka soo shaqeysay hay-ado dhisan oo jira halkan waxaad moodaa baaq noocaas inuu yimid arrinka kale ee fududeeyay waxa weeyaan oo kuwa looga faa'iideystay dabcan nidaamkii warbaahinta ee caalamku isbedelay saxafadii caadiga ahayd ee la yaqaanay ee wargeysyada iyo telefishinada iyo waxa wax badan iska bedelay social media wax la yiraahdo ama saxafada bulshada ama cid walba samayn karta ayaa soo baxay tii dad dhalinyaro oo taariikhdii wax badan ka garanayn waa runtii iyana waa looga faa'iideystay marka waxaad moodaa labada inay Soomaaliya qaaday tallaabooyin proactive ah ama horumarsan ay qaaday Soomaaliland weli mashquulkii aad moodaa inay kun ka soo baxayso ama ay weli ku sii jirto waa tahay iminka toddobaadkii horaantiisii sidii aynu barnaamijka ka bilownay waxaa xukuumaddu ay golaha wakiilada u gudbisay in boordka laga tumo xeerkii ahaa
in aan cid Soomaaliland ah oo aan xukuumadda ahayn aanay la kulmi karin dowladda Soomaaliya. Arrintaasi caqabad intee le'eg bay ku noqon kartaa dadkii isu soconayay ama dhaqan ha ahaato ama ganacsi ha ahaato ama dadka shaqada doonanaya ee xagga tigaya ha noqotee, intee saameyn intee le'eg bay ku yeelan kartaa? Horta marka horeba xeerkaasi wuxuu ahaa uun xukuumaddu xukuumadda Soomaaliland inay la hadli karto xukuumadda Soomaaliya, intaasun buu ahaa. Dee cid kale oo ka duwan fasax umuu siinayn in ay wadahadal siyaasi ah ama arrimo siyaasi ah la geli karto ama kala sheekaysan karto. Marka horeba ogolaansho umuu siinayn. Fursadda xilligaa soo baxday xaaladda kale lagu jiray unbaad moodaa wax badan laga faa'iidaystay. Dabcan dee xukuumadda Soomaaliland waxa u taala qaybaha bulshada inay adeegsan karto axsaabteeda oo mar walba la tashan jirtay, ay la tashato madaxda xisbiga, la tashato wax badan la isku ogaado. Qaybaha kale ee bulshada, hadday salaadiin tahay, hadday aqoonyahan tahay, weliba gaar ahaan salaadiintu inta badan arrimaha dhaqanka iyo hawlahaas la xidhiidhaan wixii siyaasiyadeed, dad aqoonyahan oo kale oo heer farsama laakiin ah oo la ogyahay waa loo dirsan karaa oo laakiin laysla ogyahay. Laakiin cid iskeed dee arrimo siyaasiyeed u geli kartaa xeerkana markaana ma ogolayn. Waa fursadaas mana laga faa'iidaystay waxa weeyaan. Maantana haddii halkiisi lagu soo celiyey waa arrin loo baahnaa oo in lagu soo dabaalo hadday xaaladu yar daciifto. Halkeedii lagu soo celiyey waa muhiima weeyaan runtii. Horena loo dhaqaajiyo oo la dardar geliyo weeyaan arta. Waa tahay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexeeyey hakadka ku yimi. Rajo intee le'eg baa laga qabaa inay dowladdan ama xukuumaddan cusub ee kulmiye ay la bilowdo Soomaaliya ama ay bilaabaanba wadahadalladaasi? Horta dhowr jeer hore way soo qaaday xukuumadda Soomaaliland in dhinaca Soomaaliya waa laga soo hadal qaaday in wadahadalada dib loo bilaabayo, welise may bilaabin. Waxaa laga yaabaa xukuumadda Soomaaliland waqtigeedu waa cusbaa, qolada kale ku dheedu iyagu way cusbaayeen in iska diyaar garow jireen. Fursad way taalla, laakiin waxaa kale oo dhaafsan dee dunidii kale iyaga ka baxsanayd labada dhinac sida ay arrintaa cadaadis ugu saarto, iskugu soo dhaweyso, ay kaalin fiican uga qaato, way ku xidhan tahay. Waxa ku xidhan tahay Soomaaliland ku dheedu in ay aragtida aada u qiimeyso oo eegto ilaa heerkee bay xukuumadda Soomaaliya ka jirta ama madaxda Soomaaliya ay ka daacad yihiin arrintaa, kadibna halkaa wayna dhaaftaayo heerarka sii daban. Cid baa xulaf ay leeyahay, cid baa saameyn ku leh dunida, gaar ahaan gobolkan aada u danaynaysa. In danayayaashii gobolka hadday Yurub tahay, Maraykan tahay, hadday Afrika tahay, hadday iga tahay, in heerkaa laga dhaqdhaqaajiyo looda howlgalo ayaa muhiim ah. Marka rajo way jirtaa, laakiin laga shaqeeyo u baahan tahay. Gobolkan aynu ku noolahay ee geeska Afrika waxaa ka socday isbedello waaweyn oo dhinaca Itoobiya aad imika arkayso durba saameynta yeesheen. Haddaad aragto ama eegto heshiiska dhex maray Eritrea iyo Itoobiya oo mararka qaarkood mucjiso u muuqan karaa, laba dal oo fiintu dhex marinaysay oo muddo yar oo kooban intay wixiiba ku xalileen xiriirkoodii diblomaasiyadeed iyo ganacsigoodii iyo diyaaradahoodii iyo safaaradahoodii iyo wixiiba ay toddobaad gudihii ku wada furmeen. Innaga haddaynu nahay Soomaalida guud ahaanba, isbeddelkaasi fursada intee le'eg baynu ugu jiraa? Runtii dee waa isbeddel la yaab loo si degdega ku yimid, inkastoo dee muddo laga soo shaqaynayay si hoose looga shaqaynayay. Haddana waxay ahayd intaa hoos ahaan ugu socday laga shaqaynayaba in Soomaaliduna gobolkasta iyo dalkasta degan tahayba madaxdu ay la socoto oo ay halkaa kala soo jaanqaday horta ahayd. Haddiise aanay dhicin, dabcan saameyn buu ku yeelanayaa. Saameyntu mid taban iyo mid togan labadaba yeelan kartaa. Waxaanay ku xidhan tahay sida ay isugu diyaariyaan ee dhexdoodana iskaashi u sameeyaan ee go'aamo taariikh laftirka ugu qaataan. Ra-iisul wasaare Itoobiya go'aan taariikhi uu qaatay ha laga soo shaqeeyo. Arrintuna way dhaaftay oo keliya gobolkee, dee gobolkii oo u tallaabay weyn dhinacii carabta u tallaabay oo dalalkii carabta aada u danaynayaan oo xiriirkii dhaqaale, siyaasadeed, nabadgelyo usoo saameynaya. Marka waxa muhiima bay ila tahay in halkan laftirkeega isbeddel taariikh laga sameeyo. Madaxda Soomaaliya oo kaleeto, madaxweynaha Soomaaliya oo kaleeto, dee wuu samayn karaa isaga qudhis isbeddel taariikhiya oo masalan Soomaaliland iyo Soomaaliya arrinteedu go'aan buu ka qaadan kartaa. Wuxuu soo dhigi karaa weji ah halkanba way ka dhacdee oo Itoobiya markii hore Eritrea madax banaaneedeedii waa ogolaatay, maantana xiriirkii waa dib isku soo noqday. Dadku isma nacba way isjecelyihiin. Wax mushkilada oo bulshadii ka taagan ma jirto. War go'aan kaa qaado maanta Soomaalilandna iyo madaxnimadee madax banaaneedeedeena go'aan adag uu ka qaadan karaa oo wanaagsan, kaas oo laakiin faa'iido u leh mustaqbalka dadku markay wanaag ku kala baxaan, inay marka dambena wanaag isugu soo noqon karaan. Oo xilligii sagaashameeyadiiba fikraddaas way socoto, waxaa laga yaabaa hadday xilligaa dhici lahayd maantaba isku imaatan kale inuu iman lahaa.
لكن فرصتها عيد قادتها هي لو بهي ما لحد يهرب يا مركز سومالي صبرتي تميت ولا مركز حلي كده ما ده الكاسو كبا حيو مانت ونسوق عايز كتشوجة تاريخ بدلنا حقنا يا حاجة مدنا الله ده مدنا كي موتكين تاسو ومهم السومالي لأن ما لحد إن أدو تنايسو وحدي تدو لي على طول سياسية ومهم مركز فرصة ونعكسين بقى كتشرته قبل كنا تو سومالو كم وقنا كتو يجو طلال آه يجو دولة ده يجو لسنا ورد قالهان ينبتلي أرسما ما تامي منطقة حساسة ولود بهني كويلان هذيك هلا ده وحويان ده وحوط تعلون تا لين عيدا كلام عكس كده آه يعني ما له هالك كليه تقرعان هذي عينه قطب كا وده هذا لذا يو قطب كا حير كي قولها وكذا أنت هكذا جد بنو وينو قطب كين اللي بعده جد بنو وحى فودين وصو هيا دورشوين كي كرياشة برلمان كيو دجانك وحسى أنتها عقبت أموقن كراه oo hortaagan saami qaybsi ga golaha wakiilada kuraastiisa oo beelaha tarafyadu ay aad kor ugu qaadayaan arintaas aad u aragtaa arintaas runtii waa arin muhiim ah waa arin xasaasi ah waa arin aanu ka cusmeyn muddo dheer soo taagnid ilaa doorashada hore golaha wakiilada way taagnid nidaam baa lagu galay markaa la yiri warbal marka doorkan kanaynu ku galo intii ka dambeysay maxaa la qabtay weeyo su'aashu ha xeerarkii jiray laga qabtay maxa nidaamkii siyaasiga ah ee tafahumka ka dhaliyay bulshada Soomaaliland dhexdeeda iyo degmada Soomaaliland maxaa laga qabtay yani waxba laga ma qabay wala iska fadhiyay maalin walba tii la fadhiyo saalo daawanayo ayaa xilligi soo galay oo kadibna ee xaalad kale iyo inoo kordhiyay xaaladan meesha uulin golayaasha qaar kood waxba noqdeen ee golayaasha dhalinyarada iyagoo loo baahnaayo sanado badan soo jiray loo baahnaa golayaasha odayaasha inoo noqdaan labada golaha marka la eegto ween gurtida iyo kilaayad mudan isku sii bedelay kulaha dhalinyarada oo ragii hore meeshii ka baxaya rag kala soo bedelay saas oo kale noqonay hadii la rabo waa laga shaqeyn kara tabashadu way jirtaa waa wax muuqata laakiin waa waqti la galiya inta doorashada ka hadhay hadii laga shaqeeyo laba bilood tacab la galiyo dadaal la galiyo dhaqaale la galiyo waxa baa isla meel dhig walu heshiin hadii la soo taagnaadase dad sidoo horumay noqono goor aan goor ahayn unba marka bil iyo wax ka hadhay la soo kaakiciyo bil xalba noqonaysa waana doorkan in laga shaqeeyo waa muhiim dunida waxa tusay inaan mahay dad shaqaysanayo hawshooda qabsanayo noloshooda qabsanaya awla Soomaaliland iyo inta kale dadtii bay de ka gudbi jirtay oo tani waxba uma aha marka la eego arrimihii iyo xaaladii laga soo gudbay waxba ma noqonaysa runtii laakiin meel ka adag baa laga soo bilaabay laga soo gudbay sababta lagu gudbayna wala shaqeeyay imikana wax la yihiin hala shaqeeyo hala shaqeeyo way soo noqnoqotay arintan tabashada saami qaybsiga kuraasta wakiilada ka cilmi baare ahaan halka saad u aragtaa waxay la tahay warum wa soo noqnoqotay dad badan oo aqoon yahan ka hadlay urrada bulshada arrimahan qaabilsan ba talooyin ka keenay waxay la tahay inay horto kaalinta xukuumadu qaadato ay hawlgeliso inta aqoon u leh ay hawlgeliso madaxda dhaqanka ay hawlgeliso siyaasiyiinta ay hawlgeliso xisaabta mucaaradka ay hawlgeliso wixii intii danayn soo dhan oo iyagu madaxi u furto ta hawlgelinta hadii la bilaabo qodobkii hore oo laga shaqeeyo dabcan qolays ma dhigay wixii xeer ku saabsan siisa loo eegaya wixii xal sharci loo waayo xal siyaasi loo heli kariyo marnaba xal lama waayo laakiin ma la hawlgeliyo wayan wiidintu waxa jira dhinaca kale hadii aynu eegno dalku doorasho ka soo baxay oo doorashooyinkuna hadii goor calay xanaf iyo xanuun iyo hiirtan yeelay doorashadiina waxay naga xigtaa muddo aan lix bilood ka badnayn oo bisha maarj ee 2019 ayaa la filayaa inay dee qabsoonto sidii qorshuhu ahaa ma kuula muuqataa hawsha taala markaad eegto iyo waqtigaasi inay isqaabili karaan way waxay la tahay way isqaabili karaan mushkiladu maaha badnaanta waqtiga iyo yaraanta waa sida arrimaha loogu kuurgalo loo dhegaysto wax loo qabto tusaale ahaan dee tabasho hadday jirto way jirtaa dhabtaban tabasho tabashada waxaa loo eegayaa midna mid maamul baa loo eegayaa iyo xaqi ahaanteeda oo dhab oo la taaban karo midna waa mid siyaasi ah tii jirta ee sida loo arkay inta la eego in halkeedii la eego dib loo eego de xukuumadani u taala wixii heer xukuumadeeda dhibaato ma laha inay dib u eegto go'aanka gaadho wixii isbedelay tabasha ee masalan xilalka la kala haysto waxyaabahaas oo kaleeta tii xal siyaasadeed u baahna dee xal siyaasiya lagu eegaya waxaana nuxurku yahay
marka hore ee ololaha iyo kaambeenka lagu jiray iyo dawladooyin badan baa loo maray laakiin markay dhamaato waa hal xukuumad waa hal dawlad waa hal dal waa hal bulsho hal shacab weeyaan waxa loo baahan yahay marka in la isku dayo cadaaladii loo simo khayraadkii loo simo sharciyi loo sinoodo la raqaajiyo in maamulka dawliga shaqeeyo waa arrin xal loo heli karo waliba fudud xalkeed in la heli karo laakiin weyn dheg iyo dhegeysi loo yeesho waa tahay haddiiba doorashadan golaha wakiiladu ay qabsoomi weydo iyadoo soomaalilandna lagu dhaleeceeyo in doorashooyinku haddii korale ay dib u dhacaan dhinaca sumcadda sidabay kula muuqataa oo laga shaqeyn waayo intaa haddii mujada waxay la tahay horto nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka in badan baa somaliland ammaan ku heshay oo aada loogu ammaanay in badan baa loogu ammaanay laakiin muddooyinkii dambe oo dhan waxaad moodaa in ammaantii la cunayo dib loo cunayay oo kolba doorashaa dib u dhacda habaasidii noqon waaya dibba loo cunayay waxay la tahay arrintaas hadday maanta dhici weydo suurageli weydo doorashadaas yacnii halka ay somaliland ku celiso inay adag tahay in dib looga soo kabto waayo nidaam koraya oo dimuqraadiya u koraya oo nidaamkii dhaqaale barbar socdo oo nidaamkii aqooneed barbar socdo oo koraya buu ahaa korriinkaasi waxa weyaan dunida kalena way kaa niyajabaysaa saaxiibo badan baad ku waayeysaa dadkii danaynaya arrimahan bulshada sii kale tegiso tafaraaruqaysa markaa doorashadaasi in xilligeedii dhacdo oo waxay kaga haboon tahay ma jirto waana laga shaqayn kara waana loo howlgeer karaa muddada ka hadhay qodobka ugu weyn waa qodobka dhaqaalaha sida loo maarayn karo dee dhaqaalaha dunida waa lala kaashan karaa wixii la haystana waa la habaysan karaa waa la isku filaysan karaa dhinaca kale haddii aynu eegno wax wada yeelashada guud ee somaalilan in muddo aba intii somaalilan jirtayba waxaa jirtay tabashooyin kale oo ka imanayay dhinaca beelaha darafyada marka ay noqoto dhinaca awood qaybsiga xukuumadda iyo hay-adaheeda wixii ka dambeeyey doorashadii la galay dhowaanna tabashadaas iyadoo meesheedii taallo oo jirta oo wax bogsiiyo aan la arag ayaa haddana waxaa ku soo biirtay in beesha dhexe lafteedu ay tabashada iyana qaybo ka midihi ay xaggooda ka soo yeedhayso arrimaha ayaga ka war waxay la xidhiidhaa qodobkii hore inu ka hadlaynayo tabashadu mar hadday dee xukuumaddii heer xukuumadeed tahay oo aanay dhaafsiisnayn waxay la tahay waa arrin u baahan uun dib oegiis u baahan dabcan xukuumaddana way ka horreysay tabashadu xukuumadihii ka horreeyay qudhowda tabashadu meelaha darafyada iyo intan dhexeba marka la eego markaaba way jirtay wax badan baa ka jiray laakiin waxaad moodaa inaan weli sidii loo baahnaa loo eegin waa laga yaabaa xukuumadda inay taallo aragti ah dee in si wanaagsan wax loo qeybiyo waa laga yaaba inay taallo laakiin mar hadday tabashadu soo noqnoqoto dee dabcan saa way ka duwan tahay weyaan xaaladdu markaa marba hadday xukuumadda ku xidhan tahay oo madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada xukuumadda ku xidhan tahay waa arrin la habeyn karo wax dhibaataa ma jirto haddii dhinacyada darfyada maanta wax loo badiyo haddii dhinacyada kale wax tabanayo loo badiyo dhinacyo kale laga yareeyo wax kale ma jirto waxaan waa lasoo wada maray badana wax laga hadlaya xilal dowladeed gole wasiira laga hadlaya agaasmiya gobol waliba wuu soo maray deegaan waliba wuu soo maray wax weyn looma sii arko meelaha qaarkood marka waa arrin loo baahan yahay in lagu dhiirado oo sida ay tahay tabashadaas loo xalliyo taas markaad xallin kari weydo arrimihii kale ee ka waaweynaana dhibaata ka imanaysaa dhibaata ka imanaysaa wax laga yaabaa meelaha qaar in dee arrimo siyaasi ku gadaafan yihiin oo ku gadaaman yihiin oo aanay dhab ahaanayn taa qudheedu cidda arrimaha siyaasiga dee xal siyaasadeed iyo talo siyaasadeed baa lala yeelanayaa waa in laga wada hadlaa waa in markaa miiska lasoo dhigaa runtii dee tabashaduna wax la dhayalsan karo maaha waa wax in la saxana wax kuugu hagaagayaan haddaad sixi weydana wax kaaga xumaanayaan marka waxay la tahay fursad baa taalla xukuumadda u taalla inay ku saxdo inay xukuumadihii hore kaga duwanaato inay shacbiga iyo dareenkiisa ku kasbato in doorashadii iyo wixii la xidhiiday lagu ilaawo in bog cusub wax laga wada bilaabo loo tuso wada lahaansho dabcan dalka waa la wada leeyahay laakiin waxa laga hadlayaa uun dee awood qaybsiga iyo kaana dee in la wada yeeshaa waa muhiimo waxbaa ku hagaagaya haddii la qabanayo waxbaa kaa xumaanaya marka arrin aad qaban karto wax kugu hagaagayaan dee sabab loo sameyn waaya ma taallo waa tahay kaasi waxa uu ahaa xasan cabdi madar oo ah nin cilmi baadho ah oo aqoonyahana isla mar ahaantaana qoraaya oo aanu caawa kala sheekaysanaynay amuuraha ku saabsan qodobka cidda la hadlayso soomaaliya marka la eego dhinaca xukuumadda somalilan iyo arrimaha ku saabsan saami qaybsiga iyo wax wada lahaanshaha shacbiga somalilan
tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno waa maxamed baashow idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.